Tusmo iyo dhamaan gabdhaha Soomaali intii turunturootiyo intay talo kutiirbeeshay iyo intii tubtaa mari rabto tacab u dhiganayso bal aan yara tusaaleeyo oo aan tilmaansiiyo anigoo tilmaamayo diinteeni iyo dhaqankii toosnaaba bal aan yara tusaaleeyo maantoo kale tala habboon tahay. Bismillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. waa Cafiife iyo mar kale janalkeena Cafiife Janal kusoo dhawaada dhammaantiin walaaladii meel walbo aad joogtaan. waa maanta iyo maxay ahayd Buraanbur iyo tixdaa yaroo bilowga ahayd oo aad soo dhagaysateen aan kusoo qaatay dhibaatooyinka gabdhaheena soo gaaro oo maxay haday noqon lahayd gabdhaha xaasaska ah oo ayagoo maxay xaasas ah dhibaatooyinka ka dhacay iyo waxyaalihii dhacay wixii saxay wixii qalad ah baraha bulshada keensaday hadii la dagaalo keensaday hadii la isku dhac keensaday hadii ay noqoto dad qalad iyo si xun wax uga dhaceen keensaday hadii tahay maxay ahayd kuwa si walbaba ay qaladaadku badan yahay inkastoo rag iyo dumarba isla leeyihiin haddana mar walba fadeexada iyo ceebta wax walba dumarkay dusha ka yihiin way dul saaran yihiin marka waxaa fiican sidaas haday u ogyihiin dumarka oo mar walbaba ayaga ay yihiin dadka ceebta u nugulaa fadeexada sidoo kale u nugulaa marka intina in laga taxadiri waayo waa dhibaato oo wax walbaba ay noqdaan wax la iska fudeydsaday la wadwado wixii maxay ahayd dagaal ee la soo ordo meesha la keensado wixii farxad ah la keensado wax walba la keeno haddana dagaalkii laga daba keeno oo wixii ay noqdaan wax aan u xadeysnayn dadkii oo wixii familka hoos u lahaayeen aan laga reebin oo wixii maxay ahayd diin aan ku habboonayn in banaanka loo soo bixiyo la keeno dhaqanka waxaan ku fiicnay wax la kala xeeriyo ma lahan wixii oo dhan waa isdhex yaacsan yihiin marka sidaa markay tahay waxaa fiican dumarka in ay wax walba ka digtoonaadaan oo wax walba ay ogaadaan maadaama ay wax walba u nugul yihiin hadday yihiin laba qof oo sheeko dhex maraysay xad ay kala leeyihiin dadka oo diintu ay u ogashahay dhaqanka sidoo kale intaba in laga tilaabo ma wanaagsano haddii leeyahay dad maxay ahayd famil ah oo xaas ah sidoo kale ayagana waxay leeyihiin dhaqan iyo diin waxyaalo diintu ogashahay waxaysan ogoleyn oo in public la soo dhigto intaasba waxaa fiican in la kala saaro noloshii labada qofood lahaayeen hadday famil yihiin hadday maxay yihiin dad guurkooda u ahay guur wada fiican loo maray intaba waxa u fiican waxooda inay u asturan yihiin waxa maxay ahayd in waxyaalihii in la qariyo ilaahay ugu talagalay la soo dhigto wixii uu ilaahay ugu talagalay in la bayaamiyo oo maxay ahayd deegaan meesha la deganaa bulshada ay ogaato oo ahaa guurkii labadan qof guurkooda taasna la qarsado tanna banaanka la soo dhigto hadhow haddana la isqa qabsado oo meeshii sida haddaba aan arkaynay oo familka hadda dagaalay oo famil waa iyo ma aha la isku dhex waday taasoo kale dhibaatadaasoo kale ka imaan karto haddii laakiin wada fiican loo maray guurkaas oo maxay ahayd wadadii loogu talagalay oo diiniyan ahayd oo dhaqan ahayd loo maray qalad kastoo dhaca meeshaas ma sii fogaanayo qaladkaas oo meeluhu labada qof qoftii qalad samayso oo dusha ka fuulaya qofkaas qalad ka lahaanayo mar walba way dhaamaysaa maxay ahayd guur la qariyo ama la gaagaabiye marka waxaa fiican labada qofood markay isla socdaan si diiniyan oo akhlaaqiyan inay isula socdaan way guurkooda iyo mustaqbalka ay rabaan inay markaa wadaagaan ay uga hadlaan haddii guurkooda usoo dhamaadana wadadii loo maray oo diiniyan ahayd oo dhaqan ahayd loo soo maro wax ka xumaanayo ma lahan wixii markaa dadkaas xaaska ah oo familka ay lahaayeen haddii sidii ilaahay ugu talagalay intii ay bulshada la qaybsan kareen intii maxay ilaahay ugu talagalo in la qariyaba ilaahay ugu talagalo la qarsado oo wax walba oo banaanka la soo dhiganin wuxuu ahaana familkaas iyo guurkaas wax ku dhamaad meel fiican iyo faa'iido marka waxyaalahan la iska duubaayo waxaa la leeyahay ehel waxaa la leeyahay caruur oo la iska soo dhiganayo meed adduunkan waa laga tegayaa kay dadka dhiganaysa adiga wixii waa duubateen waxaa la iska soo dhigtay baraha bulshada labada qofood beri haddii ahaayeen dad maxay ahayd famil ahoo isqabay labada qof haddii beri kala tagaan waa u yaalaa dhaqamadooda iyo waxooda ay iiga soo duubteen ay meeshaas dhigteen haddii la kala geeriyoodo haddii la kala guuro intaba waa keyd ay dhigteen ayagoo dadkii hadday noolyihiin adduunyo kala galeen oo reero kala samaysteen oo calafkoodii dhamaaday wixii ay hore u duubteen
ay hore u dhigteen ay bulshada soo dhex dhigeen waa uu kayd u yaalo qof walba marka arko maalinta ka hor yimaadana si uga falcelinaya wixii hadda wax qalad ahaayeen marka caruurtoodii ehelkoodii intaba kuma farxi doonaa waana wax kayd oo meeshan wixii aad mar duubto waa ka tagaysaa oo sidaas aad uga tagaysaa sida intii naga horeysaba aan aragno codadkoodii oo inta kheyr ka tagta aan aragno kheyrkii ka tagteen wax fiican oo laga faa'iidayo inta xumaan ka tagtana hadda ayadana ilaaha og xaaladooda say noqonayso marka sidaas in loo taxadaraa fiican haddii ilaahay caafimaad ku siiyey oo maxay ahaday aad nooshahay oo aad lixaad ay taam kuu tahay waa in alxamdulillah tiraado wixii ku soo maray iyo wax walbaba aad wada fiican u marto kuna haysa mar walba inaad geeriyoon doonto oo adduunka aad ka tegayso marka buraanburkana sidaas una tusaaleynayaa in maxay ahaday adduunka aad ka tegi doonto inaad guurkaaga wada fiican u marto inaad maxay ahayd haddii la kala tago meelo kale aad maxay calafkaaga noqoto haddii aad ka geeriyooto adduunkanba aad ka tagto intaas asagana oo idin tusaaleyn doonaa buraanburka insha Allah dhamaan walaaladay gabdhaha walaaladay waxaan rajeynayaa inay khayrka iyo meesha u wanaagsan ay gartaan naftooda iyo caruurahooda iyo ehelkooda iyo ilaahay abuurta intaba ay xasuustaan oo intaba waxay u ilaahay abuurta wuxuu kaaga baahan yahay inaad wadadii iyo diintii iyo maxay ahayd xaqi uu marku dhaha aad marto maxay ahayd ilaahay aad ku adeecdo ehelkaagu waxay kugu leeyihiin inaad ceeb iyo wixii xumaata aad indhahooda ka ilaaliso ubadkaada sidoo kale marka insha Allah buraanburka sidaas uu tusaaleynayaa ku soo dhawaada insha Allah waxaan ka gadoodayo aan ka go'aanayaa waxaan ka gadoodayo aan ka go'aanayaa gafkaan gabdhaheena soo gaara goor walbaba gafkaan gabdhaheena soo gaara goor walbaba dhaqankii laga guurayo diinta lagu gafaa dhaqankii laga guurayo diinta lagu gafaa haddaan garahadkayga aqligayga soo gudbiyo haddaan garahadkayga aqligayga soo gudbiyo gafbahay ila tahay aniga howlahaan la galo gafbahay ila tahay aniga howlahaan la galo gabdhahow ka gadooda ceebtaan ha laga guntaado gabdhahow ka gadooda ceebtaan ha laga guntaado midkii idingeeya midkaad sheeka wada gashaan midkii idingeeya midkaad sheeka wada gashaan hasawahaad kala gurtahaan yuu gaf idin la galin hasawahaad kala gurtahaan yuu gaf idin la galin hadduu ku gaclooda hadduu ka gadoon lahaa hadduu ku gaclooda hadduu ka gadoon lahaa go-aanku ha ahaada midaan diinta gees marayn go-aanku ha ahaada midaan diinta gees marayn haddii go-aankiinu uhuu xaaja guuru gaalo haddii go-aankiinu uhuu xaaja guuru gaalo guurkiinu ha ahaada midaan gaabsi idinka noqon guurkiinu ha ahaada midaan gaabsi idinka noqon dhammahan heliya xigahaal waa in loo gudbiyo dhammahan heliya xigahaal waa in loo gudbiyo dhammahan guhurkiina waa in leesla soo galbiyo dhammahan guhurkiina waa in leesla soo galbiyo haddii gurigiini gogoshiini aad gashaan haddii gurigiina gogoshiini aad gashaan wixii alla gooyay wixii gaaridiin ahaa wixii alla gooyay wixii gaaridiin ahaa guriga yahay dhaafinohoy meela kale u gaalin
guriga yahay dhaafinohoy meela kala u gaalin haddii la kala guura haddii geeri ay timaad haddii la kala guura haddii geeri ay timaad amaad ka soo guurta gurigaad horu lahayd amaad ka soo guurta gurigaad horu lahayd amaad ka soo geeriyo hooto laga galbiyo amaad ka soo geeriyo hooto laga galbiyo maxaa guryihiina goglahiina golaha dhigay maxaa guryihiina goglahiina golaha dhigay galad ilaaha le maxaa looga galay gafweyn galad ilaaha le maxaa looga galay gafweyn maxaa gabinadii la dhalay urka looga gubay maxaa gabinadii la dhalay urka looga gubay maxahay eheliya xiga haal cilu gocanayaan maxahay eheliya xiga haal uru gocanayaan adduunku waxa labada galin geedka weyn harkiis adduunku waxa labada galin geedka weyn harkiis gabdhahow ka gadooda ceheebtan ha laga guntaado gabdhahow ka gadooda ceheebtan ha laga guntaado